buunka khiyaamo marka la afuufo waxaa dhici doona dadka adduunka ku nool waxay maqli doonaan abaaq aad u weyn oona ka nixin doona dadka jinka iyo xayawaanka intaasba way wada dhiman doonaan nidaamka koomka ayaa gebi ahaan wada burburi doona xidigaha way soo wada daadan doonaan maalintaasi qoraxda iyo dayaxba way wada madoobaan doonaan kadib markii uu caalamku muddo nabadnaado allah ayaa amri doona mar kale in la afuufo buunka khiyaame marka afuufidda labaad ay dhacdo dhammaan makhluuqaadkii dhintay ayaa dib u soo wada noolaan doona ayagoo qabuurahooda dib ugu soo bixi doona dadka waxay istaagi doonaan ayagoo isha ku hayo waxay dhici doona waxay u dareeri doonaan goob weyn oo maxsharka si loo xisaabo waxay istaagi doonaan ayagoo qaaban nabigeena subhana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi naf kaleenta ku mashquulaysa maalintaasi ma jirto qof walba maalintaasi wuxuu ku mashquulsan yahay naftiisa iyo wixii dhici doona yaa allah maalintaasi qoraxda ayaa dadka lagu soo dulrogi doonaa masaafo u jirta hal meel qof walba wuu dhididi doonaa xaddiga dembiga uu galay maalintaas qaar dhididka wuxuu u gaari doonaa canqawga qaarna jilbaha ayuu u gaari doonaa qaarna wuxuu u gaari doonaa dhexda halka qaarna dhididkooda ay lakhi doonaan dadka qaar taagnaashada dhibka ayaa ku gaari doona kumanaan sano waxay u tegi doonaan nebi aadan nebi nuux iyo weliba nebi ibraahim nebi muuse iyo nebi ciise calayhi salaam si ay alla u weydiiyaan si xisaabta loo bilaabo dhammaantoodana maalintaa way diidi doonaan ugu dambayntiina waxay u imaan doonaan nabigeenna subanaas calayhi salaatu wasalaam markaas nabigeenna suban wuxuu u sujuudi doonaa carshiga alle ilaa iyo alla uu ka ogolaado in xisaabta la bilaabo samadda ayaa kala dilaaci doonto malaa'igtana way soo degi doonaan buwaagta ay ku qoran yihiin camalka dadka ayaa la soo dayn doonaa mu'minka kitaabadooda waxay ku qaadan doonaan gacantooda midig halka dadka xunna ay kitaabkooda ku qaadan doonaan gacanta bidix yaa allah maalintaasi allah ayaa addoommadiisa mid u xisaabi doona mu'minka waa loo naxariisan doonaa si sahlan waa loo xisaabin doonaa halka munaafiqa iyo gaalka si adag ah loo weydiin doono waxay soo sameeyeen waxaa la keeni doonaa miisaan dhab ah oo miisaama camalka dadka qofka miisaankiisa camalkiisa u wanaagsanaado wuxuu gali doonaa barwaaqo halka kalena camalkiisa xumaado wuxuu gali doonaa naarta mu'miniinta raacin camalka rasuulkeena subana sala allahu calayhi wasalam waxay webiga biyo ay ka cabi doonaan biyo ka cad caanaha kana macaan badan malabka qofkii cabo biyahaas dib dambe uma oomi doono ka gudubka siraadka waa buundo ka sarayso naarta jahannama kana khafiifsan tintayna kana af badan seefta dadku waxay ugu dul socon doonaan sida ay u kala camal badnaayeen qaar waxay ugu gudbi doonaan sida hilaaci oo kale qaarna sida dabaashii oo kale qaarna sida faras dheereya qaarna garguurasho kuwa dembiilayaasha iyo gaalashaba waxay ku dhici doonaan gudaha naarta mu'miniinta ka badbaada siraadka khiyaamo waxay istaagi doonaan buundo yar oo u dhexayso jannada iyo naarta intaas kadib ayagoo quluubtooda nadiif ay tahay ayay gali doonaan jannada halkaasna ay ku waari doonaan walaal intaad nooshahay aanu ka faa'iidaysano ilaahay xaggiisa adinkana isu fulgaraya haddii aad fiirsato